xisbiga mucaaradka wadani ayaa waxa uu eedeymay soo jeediyay xukuumadda Soomaaliland gaar ahaan wasaaradda macdanta iyo tamarta. Ogeyaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka wadani maxamed sidiiq dhame oo xarunta xisbigaasi ee magaalada hargeysa qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay waxa uu sheegay in soolaarka laga dhaliyay dabka ee dhowaantan la keenay magaalada berbera uu ahaa mid loogu talagalay in dadka danyarta ee deegaankaasi looga faa'iideeyo hase haatee uu sheegay inay ku dhaceen gacmad dad ganacsata ah sida uu sheegay waxaana xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay sidii sharci looga soo saari lahaa arrimahaasi. magaalada berberi waa magaalo xeebeed waa magaalo uga baahi badan oo ka duruuf duwan magaalooyinka kale ee Soomaaliland waana deegaan lagu isticmaalo xaddi layd oo ka badan laydhka lagu isticmaalo meelaha kale aan ahayn xeebta waqtiga xagaaga danyarta ku nooli ma helaan layd ay ku shitaan marawaxad iyo qaboojiye dadka kale ee shitaana wuxuu ku soo dalacaa lacag aanay qaadi karin oo xaddi badan waana sababta ugu weyn ee dadku ay ugu xagaabaxaan ee magaaladu ay nolosheedu isku bedesho sanadkiiba mar looga xagaabaxo waana sababta ardayda iyo dugsiyada iyo waxbarashada iyo ganacsiyada iyo nolosha oo dhami ay u suurageli wayday isku bedelaan. korontadan laga dhalinayo soolarku waa mid ay nagu caawisay dowladda Imaaraadku ay ku caawisay shacabka berbera ma aha koronto ganacsi oo faa'iido laga sameeyo wasaaradana shaqada u taalay waxay ahayd inay accountability-ga mas'uuliyadda aqaadato inay dadka reer berbera deeqda dowladda Imaaraadku ay ku caawisay ee korontada ah iyo waxa weeyaan ay iyagu maamulaan haddii aanay maamulaynina qiimihii uu ahaa qorshuhu in laga dhigo wax laga bedelay oo la sheegi karo oo dadku ay u riyaqaana ma jiro. Soomaaliland waxaa ka mid ah wadamada ugu qaalisan xagga layrka. mashruuca soolarka berberi waa inuu dabka ka dhigaa 0.10 cent. looma safadhiin in 0.09 keliya ta qiimihii hore laga daayo dadka. waxaana runti u aragnaa taasi gabood fal weyn oo ku dhacay dadka reer berbera oo laga sameynayo dhaqaale badan oo dhiigmiirasha. mashruucan shacabka loogu deeqay dowladda ayaa loo soo dhiibay ma ahayn in ganacsato gacanta loo geliyo waxaana muhiim ah in sharci laga soo saaro sida ay waxooda yeelanayaan dowladda iyo ganacsatadu loogu dabageliyo loogu kontroolayo.